abaadir odowa maxamuud oo ka mid ah mas'uuliyiinta canshuuraha dawladda hoose ee gobolka shabeellaha dhexe ayaa miino gaariga looga soo xiray ka badbaaday saakii aroor hore waxaana miinada ay qaraxday xilli uu gaariga ka degay isla markaana uu galay goobtiisa shaqo inkastoo miinada aysan geysan khasaare nafeed haddana waxaa jira burbur u geysatay dhismaha xarunta canshuuraha gobolka goobjoogayaal ku sugnaa xilliga uu qaraxa dhacayay xarunta canshuuraha ayaa star tv u sheegay inuu qaraxa ahaa nooca gaariga lagu xiro sidoo kale daryanka qaraxa ayaa laga maqlayay xaafadaha magaalada jawaar dhinaca kale abaadir odowa maxamuud oo aan la hadlay ayaa ii xaqiijiyey inuu ka badbaaday miino gaariga loogu soo xiray inkastoo si toos ah oo warbaahinta uu la hadlin waa markii ugu horreysay uu jawaar ka dhaco qarax miino oo mas-uuliyiin loogu xiro iyadoona dad aad u fara badan ay isugu soo baxeen goobta uu qaraxa ka dhacayay maadaama reer jawaar uu ku cusub yahay qaraxa nooca kale welina lagama hadlin mas-uuliyiinta gobolka shabeellaha dhexe iyo hay-adaha amniga oo aan xiriir kala duwan la sameeyey liibaan cabdulle maxamed liibaan la kimaan star tv jawaar